بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa Ustaad Khalid Abdi. casharkan aan maanta qaadan doonana wuxuu ku saabsan yahay Food Fried Foods, cuntooyinka uu qofka jecel yahay ama uu taageero. Food Fried Foods waa cuntooyinka qofku jecel yahay Fofrite ama uu xiiseeyo weyaan. Fofrite Foods waa cuntooyinka qofka uu xiiseeyo. Okay, maanta casharkan waxaa wada daadahin doonaa ama wada qaadan doonaa laba qof oo kala ah Maxamed iyo Naciima. Waxay joogaan Hundheel, waxay ka wada cunayaan. Marka wixii ku saabsan casharkeenna Fofrite Foods cuntooyinka dadka qofka taageero. Marka Maxamed baa su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi what do you like, maxaad jeceshahay tweet inaad cunto for a breakfast, quraacda inaad maxaad jeceshahay inaad cunto. What do you like, maxaad jeceshahay tweet inaad cunto for a breakfast, quraacda. Naciima waxay tidhi I often badanaa eat waxaan cunaa bread roti whisky subag leh and tea iyo shaah. Naciima hadlaysaa aan what do you like, maxaad jeceshahay tweet inaad cunto buu ku tiri for a breakfast, quraacdan maxaad jeceshahay inaad ugu cunto. Waan what do you like, maxaad jeceshahay tweet inaad cunto for a breakfast, quraacdanna maxaad jeceshahay inaad cunto. Anigu weydiisay Maxamed baa hadlay like waxaan jeclahay tweet inaan cuno fried kidneys kariye shiilay and a loaf of bread iyo chop rodiya. I like waxaan jeclahay to eat inaan cuno fried kidneys kariye la karkariyey and a loaf of bread iyo chop rodiya. Naciima hadlaysa oo doonaysa inay soo gabagabayso wada sheekaysiga waxay tiri oh Allah that's great taas waa mid fiican. Enjoy, ku raaxayso your meal, cuntadaada ku raaxayso. Enjoy, ku raaxayso your meal, cuntadaada ku raaxayso. Halkaas ayuu maanta inoogu joogayaa casharkeennii afraad ee buugga Basic Conversations. Ay laabin inaad subscribe gareyso kanaalka kuna sii share gareyso asxaabta u baahan barashada luqadda Ingiriisiga. Wassalaamu calaykum.